asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal habeen wanaagsan idilahaantiin meel kasta oo aad kala socotaan tv-ga caalamiga ee jabuuti waxaad ku soo dhowaataan warwixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray caawa. Warkana waxaan ku bilaabaynaa qodobada ugu doorka roon. Aqoon-kororsi tababara ayaa laga dhaqaajiyey udheelka sharatoon, kaasoo looga hadlay daryeelka caruurta derbi jiifta ah. Warar ku saabsan Koonfur Afrika iyo dhibaatooyinka halkaasi ka taagan ayaan idin haynaa. Dhawadayaal, kuwaasi waxay yihiin qodobada warka ugu doorka roon ee tv-ga caalamiga ee Jabuuti iyo warka tabinta tooska. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Wasiirka gaashaandhigga qaabilsan ee xiriirka baarlamaanka mudane Xasan Cumar Maxamed ayaa waxaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wasiiraha dowladda Faransiiska u fadhiya Jabuuti, Mr. Arnaud Guillois. Kulankaas ugu horeyn, wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey danjiraha, waxaana intaasi kadib ay ka wada hadleen cilaaqaadka wanaagsan ee Jabuuti iyo Faransiiska, gaar ahaan xagga gaashaandhigga. Kulankan ayaa waxa labada dhinac sidoo kale ay ka wada xaajoodeen arrimaha ammaanka degmada Geeska Afrika iyo iskaashiga wada shaqeyneed ee ka dhexaysa Jabuuti iyo Faransiiska. Kulankan ayaa waxaa ka qayb qaatay qaabilsanaha arrimaha gaashaandhigga ee safaaradda Faransiiska ee Jabuuti. Wasiirka caafimaadka mudane Maxamed Warsamad Diiriye ayaa waxa uu shalay guddoomiyey shir ay ka qayb qaateen guddi hoosaadka barnaamijka caafimaadka iyo biyaha ee dadka qaxootiga ee ku sugan jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkan ayaa waxaa ka qayb qaatay wakiilada socday midowga Yurub iyo sidoo kale wakiilada socday hay-adda daryeelka qaxootiga iyo la socodkooda ee OEM. Barnaamijka caafimaad iyo biyo ee dadka qaxootigu ayaa waxaa meel geliyey midowga reer Yurub, waxaana uu yahay mid ay maareeyaan hay-adaha qaramada midoobay sida UNICEF, OMS iyo sidoo kale hay-adda maxalliga ee ONARS. Haddaba kulankan ayaa wasiirku waxa uu tilmaamay in barnaamijkaasi uu yahay mid waxtar u leh dadka qaxootiga ee ku sugan Jabuuti, gaar ahaan inay helaan adeega caafimaad oo tayo leh, sidoo kale laga caawiyo barnaamijyada lagu horumarinayo dadka qaxootiga ee ku sugan dalkeena, taas oo xukuumadda Jabuuti mudnaan ay siiso garabgalka qaxootiga. Ururka socdaalka adduunka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan OEM-na waxaa isaga oo kaashanaya wasaaradda haweenka iyo qoysku uu maanta soo qabanqaabiyey aqoon-kororsi tababar ahaa oo looga hadlay daryeelka caruurta derbi jiifta. Aqoon-kororsigan oo ka qabsoomay isagu hudheelka sharatoon ayaa waxaa ka qayb qaatay wasiiradda haweenka iyo qoyska Marwo Muumin Xamed Xasan iyo sidoo kale qaabilsanaha barnaamijka OEM Marwo Ifraax Cabaas. Haddaba aqoon-kororsigan oo socon doona muddo 3 beri ah ayaa waxaa lagu soo qaadayaa tallaabooyinka daryeelka caruurta derbi jiifta, iyadoo kulankan ee tababarada ah ay ka qayb qaadan doonaan hay-adaha ay khuseyso garabgalka caruurta derbi jiifta. Kulankaas waxaa ka hadashay Marwo Ifraax Cabaas, waxaana ay ka warantay ahmiyadda aqoon-kororsiga tababarku leeyahay. OEM waxa ay soo bandhigaysaa bay tiri barnaamijyo kala duwan oo lagu talagalay garabgalka caruurta derbi jiifta iyo sidii loo caawin lahaa in caruurtaasi ay helaan kaabayaasha aasaasiga xagga nolol maalmeedka. Sidaas darteed OEM iyo wasaaradda haweenka ee Jabuuti waxay ka wada shaqeynayaan, ayay hadalkeeda kusoo gabagabaysay in la xoojiyo taakulaynta loogu talagalay caruurta derbi jeefta ah. Wasiiradda haweenka iyo qoyska Marwo Muumin Xamed Xasan oo munaasabadaasi aqoon-kororsiga lagu dhaqaajiyey iyaduna ka hadashay ayaa waxay ammaantay tababarkan loogu talagalay xakamaynta iyo sidoo kale garabgalka caruurta derbi jeefta ah ee Jabuuti ku nool. Tababarkan ayaa waxa uu yahay bay tiri wasaaradda haweenka iyo ururka OEM ay ugu talagaleen in loo faa'iideeyo dadka ama mas-uuliyiinta ay khuseyso ee caruurta derbi jiifta garabgalkooda. Saas darteed tababarkan waa mid aad u muhiima. Waxaa wasaaradda haweenka ka go'an bay tiri in caruurta derbi jiifta loo sameeyo barnaamijyo lagu garabgalayo sidaa ku dhigan dadaalka iyo siyaasadda xukuumadda ee caruurtaasi in la garabgala. Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta mudane Muumin Xasan Barre ayaa waxaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wasiiraha dowladda Masar u fadhiya Jabuuti mudane Axmed Caadil Al Subeyxi. Kulankan wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta ayaa waxa uu soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey ugu horeynta wasiiraha dowladda Masar, waxaana intaasi kadib ay ka wada hadleen cilaaqaadka Jabuuti iyo Masar, gaar ahaan arrimaha islaamka iyo sidoo kale xagga dhaqanka. Kulankan wasiiraha dowladda Masar
oo la qaatay wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo qaafta ayaa waxa ku soo beegmayaa xilli hawsha danjirnimo safiirka dalkaasi masar hadda uu soo gabagabeynayo waxaana kulankaasi uu ahaa fursad mar kale wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo qaafta iyo danjiraha dowladda masar ay ku xaqiijinayaan in la dardar geliyo wada shaqaynta ka dhacaysa jabuuti iyo masar ee ku aadan xagga tababarada kala duwan ee arrimaha islaamka iyo xagga dhaqanka in laga wada shaqeeyo kulankaasi wasiirka jabuuti iyo xagga dhaqanka iyo arrimaha islaamka ayaa safiirka waxa uga mahadceliyey dadaalada kala duwan ee ku aadan in kor loo qaado iskaashiga jabuuti iyo dalka masar ay wadaagaan isla wararka dalka daawade haddii aan ku sii socono wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka mudane cismaan ibraahim rooble ayaa waxa uu maanta guddoomiyey munaasabad lagu dhaqaajiyey tobabar looga hadlay la socodka caafimaadka shaqaalaha iyo garabgalkoodaba tobabarkan ayaa waxaa gacan ka geystay ururka dalalka carabta warkan oo faahfaahsan waxaa inoo soo akhriyey wariye mustafa xasan wasaaradda shaqada iyo dib u habeynta maamulka oo la kaashatay hay-adda carabta ayaa saaka ku soo qaban qaabisay xarunta inaab ee tobabarka qaabilsan tobabar qaadanaya muddo 3 maalmood ah oo looga hadlayo caafimaadka iyo sugidda amniga shaqada aqoonkaro sigani waxaa u joogay wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka mudane cismaan ibraahim rooble agaasimaha xarunta carabta rooble magdishi iyo agaasimaha guud ee xarunta inaab mudane sharmaake idris waxaana aqoonkaro sigani aqoontooda ka bixinayay khabiiro wadani ah iyo kuwa caalami ahba mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaasi ka hadashay ayaa ku dhiirigeliyey in ka qayb qaatayaasha aqoonkororsigani ay si weyn uga faa'iidaystaan waayo waa mid dan u ah ugana faa'iidinayaan hay-adaha dalka isla kulankaasi uun wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka mudane cismaan ibraahim rooble oo khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay ahmiyada tobabarkaasi uu u leeyahay xubnaha ka qayb qaadanaya mustafa xasan ayaa inoo soo turjumay hadalkii wasiirka shaqada ee la socod wanaagsan marwooyin iyo mudanayaal marka hore waxaan u mahadnaqayaa ka qayb qaatayaasha aqoonkororsigani aqoonkororsigani ku saabsan caafimaadka iyo sugidda amniga shaqada waa mid muhiimiyad gaar ah noogu fadhiya waxaana uga mahadnaqayaa walaalihiin hay-adda carabta ee gacan naga siiyey waana mid ah in aan ku xoojinno maamulka hay-adihiina waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa khabiirada inooga imid tunisiya oo aqbalay martiqaadka aan u fidinay si ay aqoontooda nooga faa'iideeyaan gebi ahaanteenba waxaan ku soo dhoweynayaa jabuuti waxaa xusid mudan in arrimaha maanta aan u joogno tobabarkeeda ay yihiin himilooyinka waaweyn ee xundhurta u ah siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele wasaaradda shaqada iyo dib u habeynta maamulka iyo sanduuqa qaran ee daryeelka bulsho ee SNSS waxa ay bishii maaris ee sannadka 2019 si wada jir ah u dhaqaajiyeen mashaariic qaran oo qayb ka caafimaadka iyo sugidda amniga shaqada iyo shaqaalaha isla wararka dalka daawade haddii aan kusii socono xoghayad dowladka dhallinta iyo ciyaaraha ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka arrimaha siyaasadda ee saldhiga ciidanka shiinaha ee jabuuti mr lee shink pen kulankan ugu horeyn xoghayad dowladka dhallinta iyo ciyaaraha ayaa waxa uu soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey sarkaalkaasi waxaana intaasi kadib ay ka wada hadleen cilaaqaadka jabuuti iyo shiinaha gaar ahaan xagga isboortiga iyo dhallinyarada shirkan ayaa waxaa labada dhinac ay ka wada xaatoodeen dardargelinta iskaashiga xagga isboortiga ee ka dhexeeya wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale saldhigga milatari ee shiinaha ee jabuuti waxaana kulankaasi xoghayad dowladka dhallinta ee isboortigu uu ku soo qaaday in la ballaadhiyo fursadaha lagu xoojinayo isboortiga iyo wada xaajoodka ciyaareed ee saldhigaasi shiinaha ee jabuuti iyo sidoo kale wasaaradda isboortiga waxaana kulankan uu ku soo dhammaaday jawi wanaagsan iyadoo oo labada dhinac ay isweydaarsadeen hadiyada ka turjumaya ee wada shaqaynta ka dhexaysa ciidanka shiinaha saldhigga ay ku leeyihin jabuuti iyo sidoo kale bahda ee wasaaradda isboortiga iyo dhallinta daawade warka tv-ga jabuuti ee caalamiga caawa waxaan idinku soo diyaarinay warbixin ka waramaysa ardayda baahida gaarka leh ee mar kale ku laamay waxbarashada iyadoo aan ognahay in wakaalada qaran ee dadka baahida gaarka leh ay qorshaysay dardargelinta waxbarashada ardayda baahida gaarka leh sidii ay ula jaanqaadi lahaayeen ardayda kale bulxan ayaa warbixinta soo jeedinaya waxaana soo diyaariyey xafiiska wararka ee tv-ga caalamiga ee jabuuti gudoowacaan warbixintii waa tan eh
لتان که اسکول کوامید و نکشن حال کن وامید کمی ده حرام ها وحبارشی عرورت به هد گار کله حال کن و دوستی او گار عرورت نافذه آی وحکو برتان وحنا ادیاره معلمین آ حال کن وحکو برا لبده گزید با معلم کن ای وحه او کور میا وحبارش ده عرورت وحنا اویی ماها مد عادیا وحه آد وحکو برایشی و این الله تا سمر عرورتانی وحا ای قبان باهی کل دوان اردن که نافذ اح وحان ایلیهین تبیعاد کل دوان سیداس او ای تحای اوکو حرین و اینان وح برنا عرورتان سسمر له ولی با و ایناد ادلو قادتا تبیعادها سی کل دوان ایلیهین دوکشیگن وحا او هستگا وزارد وح برشد قرن ای توبر که عرفدها مدحا وح برشد ددك باهی ده گار کل ایان کوری سنی حولها دوکشیگن ددك عرقو کم قیه های من تو وحا ای سعودان فصل كتطبات أم بس تيم كوحلو يقانو أي مانتا سعودان تاسيون رجينينا إن شاء الله تعالى مستقبل كرا إني جامعة ده بقاران إيادو أم برنامشو intensive programs أنو سمين دو نسلي وفو دان لهيد سي تعليمتنا أي قد دك بدناتو حالكن ودوكشي قد حي عرور تباهيد قار كله أهنا كو أي حدا أي كم قيحين مقالك أو دقاها نافكا والدك عرورتان وحكبرت دوكشيغان أي أوكا مهد عليي تاقيرادا دانك وحبرشاي عرورتو دوي حلين دوكشيغان وامدكي وغوه رأيي نوع عيسا دالك لغا هيرجليو اسكو دووها وزارد دا وحبرشادا قارن أيان كوري ساني حولها دوكشيغان وقابتو وحينا ليهين أن أقون أغارة أو دي لوغو دغو عيالك دو مقال كما قاني هاي مسكح دو كما مقنا أقون زيادة أي ليهين وينو تشعليهين وحبرشاد ويشعليهين aga simaha guud ee hay'adda qaran ee dadka baahida gaar kale ducaale saciid maxamuud ayaa booqasho kala duwan ku soo maray qaybaha uu ka kooban yahay dugsigaasi caruurta baahida gaar kale wax ku bartaan isagoo u kuur galay xaaladaha ay wax ku dhigtaan waxaana uu shaahosta ka xariiqay in ay tani tahay mid la xiriirda hanaanka waxbarasho ee 2019 iyo 2020 ee dadka baahida gaar kale waxa uu runtii saaka si fiican bay wax noogu dhaceen anoo ku faraxsan runtii maanta in yelki baahida gaar ka laha ee maanta wax baranayaan horna ay u baran jireen laakiin maanta ay ka sii ballaaranayso ama ay ka sii fiicnaanayso sanadkan oo qiyaasayno ilaa 200 arday inay ku dhow yihiin marka la eego Djibouti iyo gobolada dalka Basra gaar ahaan gobolka Cala Sibiix oo hadda iskuul ku jira laba iskuul dowdiyal waxaan nagala socotaan wa TV ga caalamiga ee Djibouti waxaan bartamaha ugu jirnaa warka tabinta tooskan wararka dalka hadii aan ku sii soconaa dugsiga Saudiiga ee Djibouti ayaa waxa uu maanta marti galiyay munaasabad deeq boogaan ah lagu gudoonsiiyay ama lagu qaybiyay dugsiga sida gaarka loo leeyahay ee afka carabiga lagu barto dugaagtan ayaa waxa lagu talagalay in la gaarsiiyo 15,000 oo arday ah waxna deeqdaasi bixiyay dawladda Saudiiga munaasabada qaybinta deeqdaas waxa ka qayb qaatay agaasimaha guud ee dugsiga Saudiiga sidoo kale waxa uu joogay agaasimaha guud ee dugsiga sida gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada qaranka toobarka xirfadaha isagoo munaasabadaas ka hadlay waxa hambalyo uu soo jeediyay iskaashiga wanaagsan ee dawladda Saudiiga iyo Djibouti waa kan ee gudoowaan dhigta iyo kuwa subaxii dhigta ilaa 15,000 oo arday ay ku dhow yihiin wasaaradda tacliinta runtii aad iyo aad ehtimaam iskaga siisa madrasadahaas oo runtii la socota oo mutaabacaysa madrasadahaas horka wasiirka tacliinta mudane Mustafa Maxamed Maxamuud wasiirka tacliinta aad iyo aad ehtimaam u siiyo iyo safaaradda Saudiiga oo Cabdulaziz Almadar safiirka runtii jidiidka aadka isagunaano noogala qayb galay iyo dhammaan wasaaradda tacliinta oo secretary generalka iyo dhammaan ay runtii dhinac ay ka wada joogan oo loo qaybiyay buugantoodii taasoo lagu soo qoray iskool kastii madrasad kastii intii ay ahayd oo loogu qaybiyay taa oo runtii aad iyo aad ugu shukrinayno dhammaan xukuumadda Saudiiga al-Malik Salman iyo wali ahdihi Maxamed Salman oo dhammaan aad iyo aad shacabiga Djibouti runtii u furfuran oo aad iyo aad noo soo dhaweeyay bariyahan dambe munaasabadaasi waxaa ka hadlay oo kale agaasimaha guud ee dugsiga Saudiiga ee Djibouti mudane Maxamed bin Al-Ayan Al-Harbi waxaana uu ammaanay cilaaqaadka wanaagsan ee Djibouti iyo Saudiiga ay wadaagaan kulankan aan ku qaybinayna buugaanta waxa uu yahay buuray mid ka dhashay cilaaqaadka wanaagsan ee ka dhexeeya Djibouti iyo dawladda Saudiiga saas darteed dawladda Saudiiga gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ee dalka Saudiiga waxay galatay buuray in 15,000
oo arday ah la gaarsiiyo boogaagta waxbarashada ee Djibouti gaar ahaan ardayda afka carabiga ah dhinaca kale waxay xoojinaysaa boogaagtan barashada afka carabiga ah oo jamhuuriyadda Djibouti hadda tir ahaan dhalinta ku xiran ay kor u kacday saas darteed dugsiga Saudiga waxa ka go'an buuray in wasaaradda waxbarashada qaranka toobarka xirfadaha uu kala shaqeeyo dardargelinta waxbarashada afka carabiga wararka daawadayaal xagga gobolada imika hadii aan soo leexano gobolka Obuq ayaa waxa maalintii Khamiista aan soo dhaafnay si rasmi ah dib loo dhaqaajiyay dugsiga waxbarasho ee deegaanka lagu magacaabo Dadaato oo 107 kilo u jira magaalada xarun goboleedka ee Obuq dugsigan ayaa waxa uu ahaa mid muddo dheer albaabadu ay u xirnaayeen balse dayactirka dib dugsigaasi ayaa waxa si rasmi ah sanad dugsigaadkan ardaydu ay ugu dareertay xagga waxbarashada dugsigaasi waxa gaaray prefect gobolkaasi Obuq oo warka caayo masuuliyad kala duwan waxana prefect gobolkaasi markii uu gaaray deegaanka Dadaato halkaasi wanaagsan ugu soo dhaweeyay wax garadka cuqaasha dhalinyarada haweenka deegaankaasi Dadaato sidoo kale ardaydan munaasabadda qodobka jarka ee xaruntaasi waxbarasho ayaa waxay ahayd mid sidoo kale prefect Xasan Daabale uu ku booqday fasallada kala duwan ee dugsigaasi ka kooban yahay isla munaasabadda qodobka jarka uun waa xaruntaasi waxbarashee ayaa waxa deegaankaasi sida dadato prefega uu gaarsiiyay koox caafimaad oo ka socotay dhaqtarka gobolka Obuq oo halkaasii waa deegaanka Dadaate dadweynaha reer miyiga iyo kuwa ka agdhow u sameeyay adeega caafimaad oo si wanaagsan loo soo dhaweeyay iyadoo adeegadaasi caafimaad ay dhinac kala duwan taabanayeen sidoo kale prefega gobolkaasi waxa dadweynaha ku nool deegaankaasi Dadaato uu gaarsiiyay waraaqaha dhalasho ee caruurta nuboneega loo yaqaan afka qalaad iyo sidoo kale iyo bedeladaha kala duwan ee xagga waraaqaha ee kaarka ugu horeeyo intaasi kadib prefect gobolka Obuq waxa uu kulan la qaatay waxgaradka dhalinyarada iyo sidoo kale haweenka oo uga waramay waayahooga isagoo tilmaamay in la qaadi doono tallaabo lagu xoojinayo garabgalka deegaankaasi dadka ku nool isla wararka dalka daawadayaal hadii aan ku sii socono xafiiska duqa caasimadda Djibouti ayaa waxa ka qabsoomay shalay kulan wada tashi ahaa kaas oo looga hadlay waxqabadka wakaaladda RNDS iyo sidoo kale wakiilada xaafadaha kala duwan ee caasimadda shaqo wadareedka ka dhaxaysa aqoon kororsigan ayaa waxa uu yahay mid daba joogan geediga wakaaladaasi qaran ee RNDS ay ku martay xafadaha kala duwan ee caasimadda taas oo loogu talagalay in la xoojiyo wada shaqaynta ka dhexaysa bulshada iyo sidoo kale istaagaarsiga bulsho haddaba shirkan ayaa waxaa gudoomisay maayarka caasimadda Djibouti Marwo Fatuma Cawaale Cusmaan waxaana ka qayb qaatay madaxa saddexda degmo ee caasimaddu ay ka kooban tahay sidoo kale xubnaha wakaaladda RNDS waxaan halkaas ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo tilmaamay nuxurka kulankaas uu leeyahay ma qof kasta oo maanta halkan jooga inuu og yahay maanta hadafka aynu gaarayno saddexda waxaynu aynu doonaynaa inaynu galno case the solidarity-ga in maxaa biqama taqiyalka iyo bangalimantaarka saddexduba waa saddex aan kala dhicin horena waynu u sheegnay inaga oo marka ugu horeysa inagu jeebadeena iyo inta waxaysataa ay meel dhigayso taasi waynu ka wada shaqayn doonaa insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo ayrka caasimadda Djibouti Marwo Fatuma Cawaale Cusmaan oo kulankaasi ka hadashay ayaa waxa ay tilmaamtay in wakaaladaasi RNDS ay tahay mid lagu talagalay hirgelinta mashaariicda istaagaarsiga bulsho iyo wada noolaanshaha dadweynaha hadalkeegiina waxaa ka mid ah RNDS-una waa wax cusub oo nagu soo biiray waayo de aanu sidaa nuxoon yahay hay'adaha ayaad ka sameysay beed markii u horeysay caasimadana iminka waxaa wareeyay xaafadda Waxlidaaba sidaa bay dhawluhu u socdaan waa wax danta xaafadda oo laga shaqeynayo mar walba anagu hadaan nahay maamulosaadkii maadaama aan haydada anigu soo doorateen waxaan aad iyo jeer ku hadalnaa afkiina weejin oo maxaan ku raaday sidii shicibku loo raali gelin lahaa qalaha cashuuraadka ee Djibouti iyagoo oo kaashanaya ciidanka gendarmeriga ayaa waxa deegaanka BK 1 iyo 10 hawlgal ay ka sameeyeen waxa ay gacanta ku dhigeen jaad fara badan oo si xirfadaysan oo qarsoodiya lagu soo waday caasimadda jaadkan ayaa waxa uu ka yimid gobolada koonfurta dalka
shaqaalaha ashuuraadka iyo sidoo kale ciidanka jidar mareega halgalka dib waxa ay gacanta ku dhigeen shantado kala duwan oo jaadkaasi si qarsoodiya loo soo galiyay kuwaas oo laga dhigay shantado ay ku jiraan agabyo kala duwan waxana arintaasi ciidanka jidar mareega shaqaalaha ashuuraadku ay noqotay mid ay ku guuleysteen shaqaalaha ashuuraadka iyo ciidanka jidar mareega ayaa waxa dadweynaha ay u soo jeedinayaan in laga foojignaado talaabo kasto oo si qarsoodiya kontrabaaga jaadku ugu horeeyo dalkaasi qarsoodiya loo caasimada si qarsoodiya loogu soo gaarsiin karo eedaysanayaasha ku eedaysan jaadkaasina waxay sheegeen in la horgeyn doono garsoorka iyaga oo dab qabasiiyey ee jaadkii qarsoodiga loo waday xubinta sportiga daawadayaal ee warka TV ga caalamiga ah ku hayno waa xulka qaran ee kubadda cagta ee Djibouti ayaa waxa maalinta bari 4ta galabnimo saacadda geeska Afrika marka ay tahay waxay la ciyaari doonaan xulka qaran ee dalka Eswatini ciyaartaas waxay tahay ciyaarta lugta labaad iyadoo ka dhacaysa caasimada dalkaasi Eswatini xulkeena qaran ee kubadda cagta ayaa waxa maanta ahaan ay qaateen sida ila wareedeen naga soo gaaray ay sheegayaan toobarkii ugu dambeeyay ee ciyaartaas lagu talagalay in lagu diyaariyo xulka qaran ee kubadda cagta ee Djibouti ayaa waxa ciyaartii lugta hore ay gaareen guul horle kadib markii laba gool iyo hal ay kaga adkaadeen xulka qaran ee dalka Eswatini iyadoo ciyaarahan ay yihiin koobka adduunka isreereebkiisa gaar ahaan waa koobka 2022 ee ka dhacay dalkaasi Qatar xulka qaran ee kubadda cagta ee Djibouti iyo tababaraha wata ee Julia Mete ayaa waxa Britain hadda ballantu ay tahay inaga u rajaynayna in xulkeena qaran mar walba ay gaadhaan guul horle wararka caalamka daawadayaal iminka ahaan haddii aan u soo leexano dalka Koonfur Afrika ayaa waxa wali heer sare maraya dhibaatooyinka kala duwan ee loo geysanayo dadka ajaanibta ee ku nool magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Koonfur Afrika arrintan ayaa waxay tahay mid beesha caalamku isha si gaar ah ugu hayso warbixin ka warramaysa waxa ay noo soo diyaariyay wariye Maxamed Cabdi laba rabshadood oo ba'an ayaa ka dhacay magaalada Johannesburg oo lagu leeyay dad badan maalintii shalay rabshado ka dhacay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu dilay ugu yaraan laba qof dhowr qof oo kalena waa la qabtay markii ay soo qaadeen weerar culus wargeys maxalli ah ayaa sheegay in weerarkaasi yahay mid isagu si cad uga turjumaya dadka Koonfur Afrika ayaa ka codsaday in ay dadka ajaanibku ay ka baxaan dalkooga shirkadaha ku yaala dalka Koonfur Afrika ayaa ugu horeyntii toddobaadkan lala beegsaday weerar argudasho ah oo ay ku kacayaan qaar ka mid ah dadka reer Nigeria kadib markii ay dib uga soo kaceen rashbador la xiriira xasuuqa ay u geysanayaan dadka kale ee Afrikaanka ah ee ku dhaqan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika rashbadihii maalmihii ugu dambeeyay dhacay waxay walaac weyn ka muujinayaan bulshooyinka soo galootiga ah ee ku dhaqan magaalada Johannesburg duufaan xawliga uu ku socotay oo xawaarahaygu u dhan yahay 216 km saacadii ayaa waxa ay ku dhifatay shalay magaalada Tokyo ee xarunta dalka Japan duufaantan waxay geysatay khasaare baaxad oo qalabeed iyadoo dadka halkaasii ka soo warramayeen ay sheegayaan in dad fara badan duufaantaasi dhibaatooyinkeega dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaadhay mar kale Maxamed Cabdi ayaa inoo soo eegay warkan oo faahfaahsan in ka badan 900 oo kun oo guri oo ku yaala magaalada Tokyo ee dalka Japan ayaa saaka ahaa koronto la'aan kadib markii ay duufaanta lagu magacaabo Faxi ee ku dhuftay meel u dhow magaalada Tokyo duufaantan oo saacadiiba jaraysa 200 oo kilometir ayaa mid ka mid ah duufaanadii ugu waaweynaa ee ku dhufta caasimadda Japan muddadii 10 sano la soo dhaafay in ka badan 130 duulimaad ayaa la baajiyay iyadoo xarumaha tareenaduna saacadaasi ay xirnaayeen kuwaas oo dadka saameyn ku yeeshay koronto la'aan ayaa saameysay in ka badan 910,000 qof oo ku nool Tokyo si warbaahinta dalkaasi ay ku waramayaan magaalada Kanakawa koonfurta dalka Japan ayaa gabi ahaanba ay haysataa koronto la'aan maamulka magaalada ayaana dadka uga digay in ay dibadda u baxaan Maxamed Cabdi aad u mahadsan yahay daawadayaal qodobaraadkaasi xagga wararka dibadda ayaa ugu dambeeyay war wixii dalka ee dibadda naga soo gaaray warkan war lamida inta aanu habeen dambe daawada iskugu iman doono waxaan ku kala tagaynaa sidaasi nabadgelyo walaalayaal